hay'adda World Vision iyo maamulka degmada Burtinle ayaa waxa deeq lacageed ay gaarsiiyeen qoysaskii ay saameeyeen roobabkii dad iyo duuyaba ay ku deersadeen ee ka daay degmadaasi iyadoona roobabkaasi la sheegay inay salfadeen xoolo fara badan guuleed jaamac maxamed ayaa warkan Burtinle inooga soo diray degmada hoos yimaada degmada Burtinle ay wax yeelayeen roobabkii lixaad kale ahaa ee ka daay degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda bilihii la soo dhaafay ayaa hay'adda World Vision iyo maamulka degmada Burtinle oo kaashanaya ururka bile waxa ay gaarsiiyeen 338 neef oo ari ah iyadoona ay u qaybiyeen dadka degan degmada Balidacar Cileeli iyo Qalaanqal oo ah degmadii ay roobabku xoolaha badan kula tageen waana markii ugu horeysay ee deeq noocaan ah la soo gaarsiiyay tan iyo intii ay ku cayroobeen dadkan roobabkaasi wakiilka ururka bile Cabdul Cabdi Budey oo ah ururkii fududeeyay gadida ariga ayaa sharaxay tirada ariga iyo inta qoys ay gaasiyeen anoo ka wakiila ururka bile 338 neef oo ariga ayaan waxa saaka loo qaybiyay ee dad degan saddex tuulo Qalaanqalle Balidacar yare iyo Ciliil qoysaskaas qorshahooda hay'adda World Vision iyo maamulka degmada Burtinle oo uu nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka ayaa soo qoondeeyay anigu waxaan lahayn ururka haddaanu nahay bile in aanu fududeyno ee keenitaanka ariga waxaanu hay'addii iyo maamulkii hortoodii ku wareejinay 338 neef oo ariga gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle Cabdirashiid Isleeg ayaa codsi u diray maamulka Puntland iyo hay'adaha dhammaantood inay gacan ka geystaan caawinta dadka xooluhu ka dhimeen markii ugu horeysay aanu ka helnay hay'adda World Vision ari gaaraya 338 neef oo ku soo qoondeysay 75 qoys oo reerkiiba uu helayo 4 neef iyo aduu orgi ka dhaxaynaya intaa kadib waxaan codsi u direynaa maamulka Puntland iyo dadka kale oo daneynaya dadkan inaysan ku filnayn waxa loo keenay waxaan jecelnaa guddiga taakulaynta dadkii ay waxyeeleen roobabkii deyrtooda ay inay kusoo in raxmad la kusoo eegaan dadkan oo degan meesha tan oo aan lagu kuysin wax kasta oo yimaada hal meel ee waddankan uu ballaaran yahay khasaaruhuna wuu badnaa kana wuu ka horreeyey waxaan jecel lahaa inay il raxmad la kusoo eegaan halkan ugu dambeyntiina qaar ka mid ah qoysaska loo qaybiyey xoolaha ayaa dareenkooda ka warbixiyey waxaan codsanayaa oo haddaan ahay degaankaas masiibadu ka dhacday oo xoolaha biyuhu ka qaadeen roobabkii ugu horreeyey oo dayrta ilaa 5,000 oo neef dowladdu waxay noo soo dhiibtay wax baahidayada ku filan oo na deeqana ma aha madaxweynaha iyo maamulka iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noogu talagalaan wixii ay wax noogu qaban lahaayeen aakhirana waa nala weydiinayaa oo xil baa naga saaran waa madaxdayadii guleed jaamac maxamed tv ga caalamiga somali channel burtinle